وريها يجا مقالة عير جابنا قصة ورما برخذ محمود أي سقنا وربحين كساب صن هرمر كاك سعد مدوي كودن بيجا قبل هذا بريك سومالي لان نقص ودياري يجا مقالة الله سعانو مقالة ما حق قبل كسول الله سعانو ضيا وحي كت الله بست هرمر بالله أو تابنا يا دين عيب بدن سيد النبت قليا ده وحبرش هذا جنا عسيج يا مشاريع ده دين عه هرمر إنك أي دولة ده هوسة هرمر كان لحد كلا يا كده كان قليا دك ماذا الله سعانو ضيا سلك كوه هي ندعم كيسكو حركة إسكاش كشعب كرير الله سعانو ضيا ما ملك الدول بجاه كتر ده كان كاسي طب هو كان قدام بيها كام عاد من قال يرو فرصة عاد برساق لف ولا كور بحنا يا هرمر كده كان وحبرش هذا يا قبل كسول يقولي بكام عاد من قال بعد قبل كان السول iyo degmooyinkiisa hadii la isku qaado waa qaybta bari ee deegaankan Soomaaliland wadankuna waa galbeed iyo bari ayuu u kala qaybsamaa marka galbeedka ayaanu ku naalnaa marka hor mar ahaan waxaan is leeyahay waxaan waa noo bilaaban yihiin wax badanina waa naga dhiman yihiin dhinaca hadii aan maaragtay wax ka sheego waxbarashadu waaxyada nolosha ama qaybaha nolosha waa qayb ka mid ah waxaana isleeyahay waxbaa noo bilaaban waxbaa bilaaban adey dugsi hoose dhexe dugsi sare macaahid diiniya iyo jaamacadda oo iyaduna iminka sanadkii 19aad uu u socdo sidoo kale waxa ay uguna dhankooda warbixin ku wajahan dhinacyada xaaladda nabadgelyada ganacsiga iyo dhanka horumarkaba naga siiyay taliyaha ciidanka qaybta booliska ee gobolka Sool maamulaha shirkadda Talosam ee gobolka Sool Cabdirasaaq Dhabeeyo iyo waliba maayirka degmada Laascaanood Cismaan Saleeban Jaamac xaaladda guud ee amniga gobolka guud ahaan sida aad arkaysan indhiin ku arkaysan gobolka waa nabadgelyo runtii boqolkiiba boqol ilaahay baa mahadleh dadweynuhuna runtii gacan لحد لا هي نجسيين سدي أمني قاعد ندجين لهين تذكر واحد مو ذا إن أي قرتين أما أي فهمين لما تقول يد وحيتها قبل كانوا هذاني ذي كوه هما قبل كا جود هان يا جارهان با كنت يهرب مر بالعالم ولا تعلم كرايا كتيرة هرب مر كده عيدا وكتيره وحكم إذا دنيع وحبر الشدة ولا أران كرو وتكسمي horumar aad iyo aad iyo aad waay hormoodka tahay jaamacadda Nugaal horunta haddii marasa ilaa master degree in ardayda dhigata ay qaadan karaan jaamacaddaasi dhinacyada ay magaalada ka horumarisay waxaa ka mid ah ardayda kasoo baxaysa oo ah leaders ama hogaamiyeyaasha ganacsiga ama shirkadaha ama dadka innovationist ka keenayaan waxyaalaha shirkaduhu ku horumarayaan horumarka dhinacaas waa laga dadaal dheer baanu baro baahan tahay meeshan hadda ilaa lix wado oo aad u xidhay waaweyn baa furay insha allah waa sii wadaya waxaan shacabka ku boorinayaa nabdida way nagala shaqeeyeen hasii dadaaleen waxaan noogu dareen inay cashuurtana si fiican u bixiyaan anagoo ku soo celin doona jawaabta cashuurta ay bixiyeen oo haddii cabasho hore qabeen dib u caawin lahayn hadii ilaahay fadlo waxaan isku dayi doonaa inay haddaba arke oo isku sida horo ma aha anoo cashuurta aanu qaadno waan hadda ku dadaalaynaa ama hamigeenu yahay intaan xilka aanu qabtay in dabooyinka aanu furno magaalada si bilaad uu soo noqoto magaalada Laascaanood ayaa ku socotay horumar xawli ah muddooyinkii u dambeeyey waxaana laga dheehan karaa isbeddel dhaqaale oo si weyn uga muuqda goobaha lagu ganacsado ee suuqa dhexdiisa waa Barkad Maxamuud Gaadhe telefishanka caalamiga ah ee Kalsam magaalada gobolka Sool ee Laascaanood